markaan wax badan baaray, markaan wax badan aan dib u eegay, waxaan ogaaday inta dhibaatada wadaaba ina waxa weeye dadka baryaha weyn yihiin. Ka fogow niyow, anaga dhabayacaabta anaga ku tufayne. Niyow, horta daahirow, gabadhan waxa weeye nicimo jookara. Wartana diin ma leh, turta culus diin ma leh, cayd mooye. Abtiyaalo, waxaad ii sheegayaa majeertanaho isoo wicina, wallaahi baan idin daynayn oo billaahi baan idin daynayn haddaad mar dambe isoo wacdo sharma booyow. Sharma booy mar dambe haddaad isoo wacdo blog baa ku saaraya, ha isoo wicin abti, way baasha way dhanaanaatay, intii la yaqaana way soo dhaaftay, alaam daray sii marasaa inaad er, nin waliba godka u galo, ceelka u galo, biyaa ka dhaansado, ha isoo wicin inaad er, rutaa kuu sheegaya. Waayay, taahira warta waa ku salaamayaa, inaad er laneer dhalay baa tahay. Muddo badan baan goobayay waxa qaldan ee meesha ka socda ayaan raadinayay waxa la arkay. Ma daahir baa qaldan mise reerka baryaha waaweyn baa qaldan? In badan baan raadinayay, laakiin muhiimadu waa soo ogaaday inaad waxa weeye reerkan baryaha waaweyn leh inaad dad aqanle ma aha, niyo dad aqanle ma aha. Waxa weeye ogaadayna garage buu noqday, lagu hagaajiyay baabuurta, taayiradu kasoo banjareen baabuurtan. Waxa weeye wada kharaabka ee candhameelayaasha iyo tareenlayaasha meesha wada maraya, ena anagu maalin walba hagaajinayno. In maadaar yaalow majeerteenow la kala xishoon waa, laakiin meesha ka dhanaan meesha ay ka xidhmayso waa garanaya. In badan majeerteeno waa idin ka xishooday, toolnimo waa idin xeeriyey, laakiin toolnimo ma taqaanaan. Waayo horeyba waxaa loo lahaa majeerteen inuu midgey ahaan mar ugu haystaa waa niman masaqan oon ahayn midhaha daaradu, waa niman sidii meelo dhowe miciyo dhaadheera, waa niman qalin oo niman kale laa weeye, dhaqan ma lihidin. Hiriya, middaad ii sheegayaan maadaan majeerteenow muddo badan waa idin ka xishoonayey. In badan daahir laftii waa waxaan isku qabsanay, niyow reerka faraha ka qaad. Laakiin waxaa ogaaday dameerta inta waxa weeye intay dadka inta qaynjiyadu qaylida inaa idinka tiibaa ogaaday. Waxaa idin sheegayaa haddaba dhulbahaanta waad ogeydeen meesha kala marteen. Gabadhan hadda codkeeda la daarayo toban jeer ogaadeen intay marhaaligelin ka bixisay siidka caydi, raaligelin ka bixisay haddana soo laabatay, oo maanta 2022 haddana maanta bishii 8-deedii caayaysa maanta haddana ogaadeen. Kolley waxaan u malaynayaa waa ilka casaqays, ilka casaqays baa waxaan o dhan ka dambeynaa. Ilka casaqays inaad arkay waxaan dhihi lahaa niyow, nin ogaadeen aad tahay, ilaahay baa waxa weynaad er 900,000,000 oo ogaadeen oo hablaha ilaah baa ka dhaliyay. Gaadhigan dawaqsan aad ku meereysanayso iskaga fogow inaad er, ka fogow. Waxaa kuu sheegayaa niyow, waxaa jirta gabadhan waamabay ku garanacayaan intaas taleefon bay ku soo wacayaan ninka hadlaya macaladiba, ma abqarigii ogaadeen baa maanta abka furtay. Waxaad ii sheegayaa marka niyow, anagu niyow reer ballaadhan ogaadeen layidhaahda ayaa halkaasaan joognaa. Reer ballaadhan ogaadeen layidhaahda baanu nahay inaad dadka faduul kuma erdino, laakiin faduul baana abtiina lagu soo erinayaa. Gabadh aan anagu qabno waa gabadhii ugu horreysay dhaqanka soomaaliyeed kama dhicin, gabadh ciddii cidda qabta ee gogosha kula seexatay inay soo caydo. Waa dhaqanka aan hadda aan arkay wey, waana dhaqan majeerta naga soo galanaya. Dhaqankan daarood male, waxa weeye soomaali maxamedna maanta male. Dadkan hadda laleeyahay waxbaa jareera iyo waxbaa kana laguma yaqaana dhaqamada noocana. Gabadh intay ninka u dhaxday soo caysay reerkiisii awowgii iyo asladiisa caysa, dhaqanka soomaaliyeed meel la abti lagama maqliyo. Dhulbahaantiina ogeyntay kala martay, maykaysa iska soo celisa waa yahay. Ma ogaadeen ka kala leexleexanaya, ogaadeen bay eryinaya maalka sa tira, ogaadeen ka eryinaya waa kee, xaggeenu ku aragnay ogaadeen iyada eryinaya. Gabdhay rer baa iscaayaan uma jawaabayso, haye waxay samaynaysaa kiisa kintir oo ina adeerkeeda baa caayiyay 900,000 oo jeer buu soo caayay. Dhulbahaanto dhan baa soo caayay, way kala xasaaca leedahay, waynima hare harti baan nahay. Wax harti la dhahaabta hadaba ana hataba artiga ana fadhiya, qofkaygiina waa soo cabaysa majeertanow, ama cirka gala ama dhulka gala, waa la isgaranaya ati baryoweynay meesha aydin kala xidhato la gala. In badan baan daahir calisow aan lahaa daahiro inay rood qaldan tahay dadka ilmaadeerkan ahay faraha ka qaad, laakiin waxaa ogaaday inaar waxa dhaqan xumada iyo waxa weeye khaniisnimada iyo baryoweynta iyo waxa weeye reerahan iskorkorsan waxa dhaqan xumada wadaa waa majeertan.
jirjana godka aad gashaa hadaba la gala meesha aad gabadha yar baad la wareegaysaa soomaa isaga ninka la yiraahdo ilka casaqays waa nin aad arkaya ma garanayo sababta ku kaliftay gabadh 10 jeer waxa weeye intii la geeyay jijiga iyo waxa banki qorraxay la soo dhaqay haddana ku soo laabanaysa ma fahmin inaad arintan ma fahmin waxaan leeyahay arintaas ilka casaqays codkayga kulli waa gaadhayaaniyo ilka casaqaysow adiga oo deegaanka jooga oo waxa weeye ugaasid iyo garaadid iyo jijiga iyo banka qorraxay ilaa ay dhagax buur adiga oo la jooga gabadhaadu soo caayday tolka oo dhan sayidkiira u goona ilaahay uu naxariistay bay soo caayday raaligelin baa waxa ayad ka bixisay waxa tirinaaday raaligelin baa ka bixinaya axmed rafiid ninkii ugu weynaa egeyga soomaaliyeed maanta kenya baad u yeedho waxa tirinaaday oo kaalay hadaba axmed rashiid maanta afka u furan waa kee axmed rafiid mar labaad ma soo laaban karo no way daqan xumadan hadaba ma jeerteeno wala tig weyday soomaa abti waa halkay ka xidhatay bay ka xidhatay daasad waa baaduri guud ee ogaadeen alaqa waxa weeye sawladiisu waa kulalaatay dabkaadi saariya ma jeerteeno dabka aad iyo aad xirsaba salaamiya ugaaska dhiga kala dheeraha waa salaamaya dabiicay anagana waa naga dhex bilaabatay hadaanan sida daari calasow iyo kaysa hadaan idin erin ilaahay iga sarreeye dhulkaad ilo goynaya anigu weli dhaqankiina aqaana oo salaamayna ara abaan maxamuud xirsoo dhawow abaan maxamuud xirsoo dhawow ninka hadlay waa abaan duriidi ma ogaadeen ka xalaqa way maanta waa qaligii baa maanta furtay hadaanu wada hadlaynay inuu anigu wada ogtahay hadaan mar shaatiga guduudan aragtid ogaadeen wax aray malaha balak ku ayaaday luga joogsan waya mar badin badan halis shibirkii dul badan baa la yiri mar buu af afris buu dalaq dhaqaada waa dalaq ilmaada reyaalow dhegeysta haddaad maqli jirteen waxaasi dhaqan islaan ma aha oo dhaqan ogaadeen ma aha dhaqan soomaali ma aha ogaadeenkii waa nalagu dhex qabaystay buleecad baanu noqonay badda hindiya iyo ogaadeenka iskumad bay noqdeen hadda gacantaad gelinaysaa mas iyo afris baa gacanta kuusoo gelayo xere balaayaan wax ku darsanay war soomaaliya i maqla yaa idinla hadlayo maxamuud xirsi baa in la hadlayo waxaad murqaati ka heedeen dagaalkii gabar absame iyo majeerteen ka dhexeeyey inay nimca jokor anigu ugu soo dartay oo i caynaysay kuma ogeyn kuma jirin maanta waxay samaysay ayaa ka xun wixii horo idil yay u taallaa waxan marka anigu inkastoo baaq aan diray oon ku dhahay qoftaasi cinda lama hadli karto wallaahi xilligaas aqaana beryaweynta bowa naga daaya bowa tol baa nahay bowa daarood baa nahay bowa kablalax baynu nahay bowa isku siyaasad baa nahay abti waxa weeye nimanka waa idinku soo baabaadan waa sidaa aanu idinku soo xidhanay wey daazed halka ay ka xidhato halka ay ka xidhato ma jeerteenow innaga iyo idinkay noqonaysaa in badan baa tolnimaad idin xushmaynay seedinimaad idin xushoonay si walba waad idin xushmaynay hadda laakiin ay kasoo dhaaday sida absalaam baana cuna waa maasi dalandheera landheera dhahay oo sagaalka daba aad iyo aad sidaa ugaas ukaadi fiiri dhegaysta waxyaalo waxaa jira dhaqan xumo oon laiskugu imaanin daahiro ilaa haddaan uma hadlin qolna maanta qol baan soo furtay gabadhaad dumaashidiina ogaadeen uma jawaabi kartaan baan dhe cid caayi karta malaha qol baa la saarnaa geerish buleecad kaleo ayadana jabtay oo waxay tahay garan maayo magaca wiye wadata dhoontigina wiye tahay oo dhaybar wadato ilmo yar bay gacanta ku wadataa tiktokay dhex fadhidaa ilmaadaryaalow adiguna daahir caalisu culays badan baa soo socda qofta ayada ah nooloshay ka dhacaysa lafteeda way waalan doonta fiiri aniga wixii hawiye ah ee ogaadeso hadal qaada aniga ku daaya waliba arintasoomaali waxaan u sheegaynaa shimbir walba buulkeeda ha gasho meeshan khamaamiir baa socota caga waaweyn hoosna ma fiiriyaan cidda meeshaa ku dhimata ayaday u taallaa laba qodob baa taala marka laba qodob baa meeshan taallo wariyaha dhaqan baynu leyno soomaali haddaynu nahay ilaa hadda anin gabadha uma jawaabin waan wacay nin baa lambarkiisa iisoo diray ilaa hadda un maxaa soo haray marka caaycaay iyo daahir calisu way dhammaatay daba qaarka dambo laiska sheekeeyey waxaas anagu dhaqankaa dhaqankan ogaadeen maaha laakiin waxaa wasaqnimo ah wariyaha
ruux laga xishoonayo oo lala hadlaynin oo maalin alla walba goosha ayada ka soo kacday ku dhegan anoo maxamed xirsee waawad maalintu waxay lahayd raytna oo anay caynaysay ilaa haddu ma jawaabin laakiinse adar dhibka anagu maaha dhibku gabadhaayadu ma ahan ayadu ma ahan kullu shayin yarjicu ilaa asli wala kala baxaya waxaa lagu kala baxayaa ogaadeen masa waxaad noqonaysaan qabiil caadi ah fariiqun fi ljanna wafariiqun fi saciir maanta taagantahay loomi soo gala gabadhaasoo la caayo meelaha la warwaro waxa ma sheegayso in qofkaas banaanka aa ka joogtaan oo maarata go-aan ka qaadataan inan la sheekaysan in u tegin laakiin ma dhacayso intii meel walba ay furato waa loo tagaa idinka camirayo waa lala sheekaysanaya qaar baa dumaashi ku hayo war gabadh sharaf labaxaas baanu leenahay wasab xataa ma laha waayo qofkan every fucking 24 hours 24 commentiga laygu soo caayay faadumo qalan joy waa lii sheegay qolba lasoo furanaya waan jiifayo ha commentiga heb laygu cayday waa caafimaad maaha daayro markaan fiirino she's not okay midda kale waxuu aray mala marka waan salaamay in maaro adkaatay ogaadeena waa adkaatay intay naqin way dhaaftay ha marka arintani okay intaas ayaan idinku soo gabagabeynaya saabtida qaaliga la haddii aad ku cusubtahay subscribes inoo sar si aan u garno 20k subscribes maasinida saabtida qaaliga.